wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kismayo tababar uu qabtay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ah kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa ahmiyadda tababarkan ayaa ah mid cilmigooda kor loogu qaadayay shaqaalaha caafimaadka Jubbaland. Tababarkan ayaa intiisa badan waxaa lagu barayay sidii loo badbaadin lahaa hooyada iyo dhallaanka, waxaana daahfuray tababarka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Dr. Cali Nuur Maxamed. dadka ay u shaqeyso priority number 1 waxaa gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed priority number 1 waa wasaaradda caafimaadka. Halkaan gabdhaha ku yiriin maxaa dhacay information system ragowd. Gabdha ma ii muuqdaan maxaa dhacay? Waxay ahayd seminar ah human health information system-ki. Xogta caafimaadka. Arrintan xogta caafimaadka in la aruuriyo xog caafimaad, caafimaad xog la'aan marti ma shaqeyn karo. Caafimaad maxay tahay waajibaadka saaran in mataqaana xog caafimaad la helo? Maxay tahay awalan maxay tahay? Yacni wasaaradda caafimaadka qaybteeda planning-ka go'aan ama management lama samayn karo haddaan lahayn xog. Xog iyo data. Maxay tahay xogta la iska rabo? Morbidity, mortality, neonatalka maxaa dhashay, maxaa dhintay, maxaa xanuunsan, xanuunada jira. Waxaa loo baahan yahay marka truth-ta la idin siinayo inaad aad iyo aad iyo aad u buuxdaan oo aad ugu fikirtaan maxaa jira dhe runtii HIMS-ka waa tabliiqa caafimaadka. Tabliiq waa taqaaniso ma? Tabliiq waa taqaaniso ma? Wasaaradda caafimaadka qaybta HIMS-ka waa tabliiq. Haddaysan iyada shaqayn, dadkaas haddaysan xog iyo waqtigeeda, yacni xog macno leh, quality leh iyo timely, haddaan la helin caafimaadka waxba ma qaban karo. Duruustaasna way duruusta maanta aan filayo in la idin siinaayo. Goormaa la bilaabay in laga hadlo ama daraasad loo sameeyo ama la dhiso mataqaanaa xogta caafimaadka? Waxaa ugu horreysay 1928 dowladdan Mareykanka, dad bani aadam oo volunteer ah ayaa isu xilqaamay. Waxay sameeyeen association, marka association aruuriya xogta caafimaadka, kadibna waxaa ku xigtay xilli laga sameeyey isbitaalada in xogteeda la aruuriyo. Adduunka ama maalgelinta rasmiga in lagu sameeyo human health management information system waxaa la bilaabay 1961, ka hor ma jirin. Ma qiyaasi kartaan maantay qorshaha adduunka lacagta uu ku bixinayo health information management system, lacagta uu ku bixinayo ma qiyaasi kartaan intay leegta? Waxaa weeye $59 billion baa lagu bixinayaa informationkan. Qayb ka mida wey marka qaybta anaga adduunka iskale lacagta waa $59 billion ilaa 2022-ga in lagu bixiyo xogta caafimaadka adduunka dhan. Taas qayb naga soo gaartay baan anaga ku wadnaa mataqaanaa xogta caafimaadka. 72 indications baa jira. Marka inaad waxaasoo dhan xafidaan oo barataan oo ku shaqaysaan oo gudbisaan ayaa laidinkaga baahan yahay. Waa nasiib badan tihiin dad expert ah la idiin helayo Soomaaliya oo si fiican idiin kaga dhaadhicin doono duruustan. Laakiin u soo jeesta, u xilqaada inaad arrintan la wareegtaan oo qabataan, kadibna aad geysaan goobtiinni shaqada, weliba aad ku tababartaan dadka idinla shaqeynayo. Maxaa jira daatada waa aad ay muhiim u tahay. Daatada aad ay muhiim u tahay. Ha dhayalsanina Soomaaliya nahay waxba ma gelino daata, waa iska cararnaa, warqadaan tuurtuurnaa. Daatada waa muhiim. Duruustan la idiin siin doono waa muhiim. Min fadlukum arrintaasay culays gaar iska saara. Waana idiin furan yahay tababarkii from now on. Intaasaan idiin rajeeyay. Maxamed Geele Xasan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.